السلام الله عليكم دمانتي wada salaamaya walaalayaal maxaa waxa jira bahal la yiraahdo saanuniyad oo propaganda adduunka ku haysata yuhuuda Mareykanka wadannada reer galbeedka xaraan ku haysata oo cid iska soo horjeedaan wasad xaraana ka dhigta waxa jira wax la saanuniyad oo xageena ka shaqeyso la heega la yiraahdo oo dulmi fara badan waddanka ku haysa waxa jira ummado shalay ummado guryahooda laga qaaday waxa jira ummado jago dhulkooda laga xoogay dhulka qaar ganacsigooda laga curyaamiyay waxa u dambeeya afar diyaaradood baa Soomaaliland iman jiray laba saacad muuse wakiil ka yihiin iyo laba habar jecel wakiil ka haayeen labadii habar jecel wakiil ka haayeen waa la joojiyay labadii saacad muuse labadii habar jecel wakiil waa la joojiyay labadii saacad muuse way shaqeynayaan ودبي فلاي دبي يا عربية لبا إنه اللي يراه برج على وكيل كها مركي حكومة دنا تيمي وحلا السمية عشور بالو كردية كمان وكهل وين إن معلمي يجي شدول كي أيكون منين باليري ويا مسن مركي دنا توست بلا تشوشي مركي لا تشوشي لبا كلا ديارات وشقينا يان وحوي Ethiopian Airline iyo baasha la Djibouti Air walaalayaal Ethiopian Airline waxa mas'uul ka oo wakiil ka ah Cabdi Qafaar nin la yiraahdo oo ina bixi dhashay Muuse bixi walaashi ayaa dhashay wax kalena maaha in lagu naas nuujiyo si labadana suuq u helaan weeyaan wax loo joojiyeen labada shirkadood ee Dubai Air iyo Dubai Fly Dubai iyo Carabiya ergadii u dambeysay ee shalay gudoomiye Salman Maxamuud Aadan albaabka laga furi waayay walaalayaal ninka la yiraahdo Cabdimaalig Muusocdan muxuu ku xiran yahay kii reer Samatar ee xilligeena ciyaal ninka madaxtooyada ku dulay ayaa madaxtooyada hadda ka shaqeeya laga sii kii askarkaalka dilay ee kacan ku dhiglaha ee reer Samatar ayaa madaxtooyada ka shaqeeya naw qaybta protocol ka shaqeeya muwaadiniin aan waxba samayn oo wadankan wax u qabtay oo dad caawiyana jeelka lagu hayo kaloo jira in beelaha qaar ganacsatadooda weer lagu hayo ninkii dhamaa walaalayaal ninkii dhamaa kursiga u dhiibay ninkii dhamaa dalka dhan aanu dhiibnay dukaamadii iyo ganacsiga habar jecel weer ku soo qaaday inuu gomeednimadiisa ninkii wadanka dhan ee dalka dhan gacanta u galiyay wuxuu nagu dukaamadii ay weer ku soo qaaday ilma xarbi oo shirkad waddanka investment ku sameeyay oo shirkad daqiiqda sameeyay waxa ku yiri inaad laba arrin ku xidhay laba shuruud ku xidhay kow inaad marka ugu horeysa qamandigan aad ka beertay bariga saaxil aad ka beerto banka Togo Jaale lambar 2 inaad sharciyo inankayga Maxamed Sheris inankayga aad sharciisid shir ku dir labada arrimood hadaan samayn ma soconayo shirkadaad buuri waa facts in ma xarbi weydiideen wana ka goos adeegan qabandigan waa kuwa ku beeray ee bariga saaxil hadda maxaa dhacay isla markiiba qoloy reerkooda ayuu yiri dhulka ka kiciya shirkad waa tagabilay shirkad daqiiqda laga asaasay oo wax weey mataqaana waa dhulka laga kiciyay banka Togo Jaale qabandiga ka beerto ku yiri hadaba waxaan u sheegay hadaba waxaan meeshan qabiilayno wax lagu kala baqaa deegaan iyo wax lagu kala cid ilaahay meeshan waa la kala Muuse ma xisho ugu baqaa horta marka ugu horeysa waxa lagu kala baqaa qabiilahan baa loo kala baqay lagu kala sharci iyo kala dambeyn midna la isku ixtiraamo waa been waxaas in kala sharci baa la isku ixtiraama waa been
qabiilnima lagu kala baqaabay inaan been ku sheegin ban hadalka ma sanaysto haddaba waxaan leeyahay walaalayaal ina faara xarbi ha loo kaco ha loo hiiliyo ha la isdhac taago reerka la yidhaahdo arab la yidhaahdo ayaa nin ganacsadaa baa jiray oo Djibouti lagu soo dhacay Ismaaciil ayaa Ismaaciil ninka la yidhaahdo maxay tahay Ismaaciil Gelaar warshad Coca-Cola sharaabka soo samaysus iyo sharaab kale iyo Coca-Cola samaysa ayuu hargeysa ka sameeyay markiiba niman Saacad Muuse ayaa dabcay inay Itoobiya ka soo galiyaan sharaab reerkii arab baa ka hadlay wala joojiyay walaalayaal qof ganacsadii wax ma samayn karo nin walba reerkiisa lagaga xishoodaa nin walba reerkiisa lagaga baqaa hada ma garatay ilman dhadeera lagu dhagan yahay ilma daabshil baa lagu dhagan yahay waxay ka xishoonayaan hadda afka furataan wax interest waxay ka kulmaya macaamiil baa ka kulmaysa kundaayda kulmaya waa ku dhagan war waxaas ma jiraan meeshan waxa lagu kala meeshan waxa nin walba ninkiisa lagaga baqaa nin kali meeyaade Ismaaciil ninkan Gelaar markii hore waa laga beeri jiray intii xukuumadii hore joogay waa laga beeri jiray markii Muuse meesha oo qabsaday waa tii waraaq Djibouti maxkamadda Djibouti soo saartay waa tii leeyahay waaran buu hala soo qabtay waa tii leeyahay haddaan reerkiisu hadal miyaa la deyn lahaa waa kii salaadiin si cuqaashin TV fadhisay yiri adeer Soomaaliland hadulin ina Gelaar waa kurta reerka weeyii waa laga beeray waa nin walba wax laga baqaa ninkiisa laga baqaa cid waxa weey cid ilaahay laga baqaa ma jirto meeshan adeer inka cadaalad iyo dhimo hada doonisid cadaalad aakhira taala laakiin ifka khayrayn ku kala cabsana khayrayn ku isku tixgelina aan been lagu sheegin khayra la isku lagu kala baqaa oo lagu kala dambeeya oo lagu wada nool yahay ta kale ee meesha taala GDP-ga Somaliland waa livestock waa xoolo ku tir ama umada kale Soomaaliyeed ba waa xoolo iyo gobolka xoolo badan waa kee ee hawd ku furan yar reserve ku furantay waa tog dheer burco GDP-ga isugu wuxuu ahaa xooluhina berbera lagu naasnujiya waa ogtiin sanadkii dhawaato markaan meeshii tagay burco dad niyad wanaagsan oo iimaan qabo oo niyad wanaagsan ba ku nool laakiin siyaasad ahaan baa loo handaraabay waa la kala qobqobay bariiskii baa dumay oo marba lagu dumaysaa waxa maxay tahay bahalkii iskuulkii Jarmalka ayaa hay'adda bixinayay dawladda ma bixinin ayaa waxa laga horeysay ayaa dhismihiisa waxa loo wareejiyay berbera iyo meesha la Hargeysa loo wareejiyay oo la bedelay waxa kale yimi meesha yaala dhakhtarkii burco oo meel dhawtad arkisiin waa caasimada labaad Somaliland ayaa loo dawirnay ambulance walaalayaal dulmiga diida waxa ninkan maaha mas'uul waa qowleysato waxa weeye waa ninka aan ka xishoonayn inankiisa yaraa ayaa scholarship ay Itoobiya bixisay oo macnaha tababar militariga ah scholarship ay bixisay maxaa inankiisa ku daray inankiisi dhool dhaqan bay Soomaalidu lahayd loo oran jiray qaybiya qada imika waxa weeye qaybiya dharga weeyaan dharga adigi miisaanka ayba dhargaya markaas hadda marka weeye inankiisa ku daray kaasuna xushooni ma sheegayay waxa weeye koontoon inankiisa ku xidhay dharka dreeska iyo kabaha iyo nigisaanta askarta waxa kale madaxtooyada waxa bariis ku koriyo inantiisa koonto ku xidhay bariiska madaxtooyada lagu kariyo duwaashidii maalin dhaweyto laba bilood waxa taagnaa markab shidaal sida ma maqashan walaal markab shidaal soo berbera taagan markabka waxa horta iskaashato shidaalka dhoofiso shidaalka la soo dogto habar jeclaa baa leh laakiin majority boqolkiiba 80 shidaalka waxa leh nin Ismaaciil leedo samanaa baa leh habar jeclaa laba bilood buu halkaas markab taagnaa sababta loo dajin waayay lagu shuway haama maxay tahay waxa weeye shidaal qoyska musabixi isagu soo socdo ciidanka soo socdo oo imanaya saanu ka laga horeysiyo aan uga buuxsamin ka ayaa la karo haykan dadka qaar baa kula cashuur baa lagu kordhiyay kana lagu kordhiyay sheekada si kala dhigaya tahabshiil hama shidal kala isku haya inankayga sheer si buuri waraada sheer ma bixi buuri waxa weeye ma taqaan walaalayaal ninkan idinka meesha saaray idinka waxa weeye meeshan hadaan wax iska cilin adal wal ku jiiraya
marka dambe haddii gurigaaga iyo xoolahaaga iyo la qaato waa iska cilmi ka dambe naagahaaga loo dhigay keen de naagaha lagu doomariya loo dhigay keen ciyaalkaaga naagahaaga de keen marka dambe keen la goranaya haddii aad xoolahaagii waxa weeye xoolo islaama haddii la qaato xoolaha islaamka dhan la qaatay xoolaha habar jeclaa haddii la qaato xoolaha habar jeclaa dhan la qaatay nin kastoo habar jeclaa xoolihiisa iyo xoolaha waa isku mid haddii xoolaha la qaato xoolihiina dhan la qaatay ma aha in keligii wax laga qaaday ma aha in keligii ilma xarbi keligii wax laga cadaas saariyo keligii wax laga qaatay wayna horta taafahnaa annagu oran mayno kuwii oran mayno inagu waxay nin baynu meesha soo haynaa qabiil isma hayno waxa weeye dad ku arursaday ee aydu rabaystay heegada iyo isagana soo haynaa qabiil afka soo marin mayno inagu oran mayno intaan tiirka istaagno Omar kalluunka ka iibsan oran mayno sidii waxay ku hadli jireen daabshi lacag adiga waxay ku hadli jireen ku hadli mayno inagu wax suceeb bay naga tahay marka walaalayaal dulmiga diida cabdimaal musuud dulmiga ku xiran yahay kii wax dilay ee madaxtooyada wax ku dilay ayaa kii madaxtooyada xilliga ciyaar wax ku dilay reer Samatar ayaa madaxtooyada Soomaaliland ka shaqeeya oo qaybta borotokoolka Muuse u qaabilsan ayaa ka shaqeeya waxa weeye kuwii dadka dilay bay saraakiisha ciidanka laayaba halka ka shaqeeyay maxaa lagu haysaa miskiin yar ooriya oo jeer ku dhaxanso kanac ku dhaxuntay balay heegay soo wacay Soomaalkii ka jaraysay qaarin kaaran ba baalkii ka jarayo heegay soo wacayso way qaldaarsa marka la soo waco baalkii ku hadli kartid moogti marka lagu soo waco marka waxa weeye walwala dulmiga diida hayeelina nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam dulmiga hayeelina ha aqbalina walaa dulmiga iska hayeelina waxa weeye ma taqaanaa ninka la xintamaya ganacsatadii wadanka la xintamaya ee kulan hadaad ciyaalkayga iyo aniga hadaad sheerna sin waxaan sameyn maysid ninka kula deegaankayga qamadida ka beer oo gobolka saac bariga ka beerin waxa noocaas socda gobolada bariga waa la curyaamiyay mid kale aan idin sheegayo aan doonayna halkan aan idan ku daro maalin waxa jirtay shirkii boorame kulmiye Muuse bixi wuxuu yiri gobolada barigu waxa weeye waa reemii way dambeeyaan waa gaajo dawladnimada ma yaqaanaan waa dugaag buuri wax saameeyna social media kuma yeelan dadkan uu caayo reer barigan uu caayayo waxa ku jira warsangalay baa ku jira dhulbaahanta ku jira hartiga ku jira ninka inaadirkii maxay tahay ninka la yiraahdo taani wuxuu yiri cashuurteeda cuntada naga tagay buuri cid kama hadal raaligelin kama bixin iyagu raaligelin kama bixin mas'uul kale xukuumadda raaligelin kama bixin isagu muu garawshay kama bixin haddana waxay ogtiin maalin dhaweyto gudoomiyaha xisbiga Ucid Faysal Ali Waraabe ayaa hadal yar ka dhacay waxa social media wareejinayay waxa social media propagandaynayay waxa weyneynayay waxa heegadahan ma fahamtay wasahnuniyad baa la yiraahdo sahnuniyada Soomaaliland kuwaas propagandaynay marka wax lagu tusayaa meeshan wuxuu samaysay dadka sida ayda ka dabaciya dad siyaasiyiinta magac xumeeya ku reeraha kala magac xumeeya ku deegaanada magac xumeeya ku iyaga waxagooda ku ma taqaana xagooda macna waxa yaala yani ka dhiga inay dulman yihiin iyagu aan waxba sameyn yani waxa jira deegaanada kala la cambaariya ceeba loo sameeya siyaasiyiinta kala ceeba loo sameeya propaganda waxba ay boobeen kii hore wax boobtay tana ayo siyaasi wax boobay waxba tuug waxba la propagandeeya laakiin iyagu khaladkooda daahay saaraan dadka ma tusaan laakiin khaladka kuwa kale ayaa iyo doolada kale farta dadku ugu fiiqaan oo dadka la dhinac loo jeeyaa marka walaal waa salaamaya waxa weeye dulmiga diida waan dhamaantiin isku ognay waxa weeye ma taqaana bal u fiirsada afar shirkadood Soomaaliland wakiil imanayay ayaa laba reerkooda wakiil ka ahaa inuu kabtigu yaa lamid wakiil ka ahaa labada kalena habar jeclaa wakiil ka ahayd labada habar jeclaa target gareey miyana marka target marka cid lagu socon هذه حتى ميل هذه واحد والله ميد لا تارجت جريو وحبا حتى شكلها واحد لو لكن كل ميل لا تارجت جري الله بدي كلنا أو ميد إنكم أبتجوا يهوي نوي سعنيا وشقينيا ويجي على جونا سلوتشنا بلو فيرسو ما قندرس محتوى يقاطي إنه ينبي حين ولا شقاطي جوري كيرا سمناس فرسومالي جوري كيا كقاضي كودبور روكي كودبور يا كقاضي روكي حافظ حلا جنت يا كقاضي مسبح ينبي حين إنا شق قاضي waxa meel walba dadka ku haysta waxa aqoontii ku jeelka ku dhex dhalay kuwa waxa aqoonta beerahooda la qaatay beertii lima cisbaan dacasna wuxuu ku xariistay geel dhalay ku xariistay waxba geel ku xariistay marka walaalayaal inaga waxa dulmiga diida hayeelina jabuutina ilaahay waxa ka socdo ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baqayn ilaahay dulmiga ku dul qaado ilaahay ka dhigo